War-saxaafadeed kan ay soo saareen shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa lagu yidhi haddii aanu nahay shirkadaha korontada Somaliland ee ku bahoobay ururka Somaliland Electricity Association ee magaciisa loo soo gaabiyay C, waxaanu ku aragnay saxaafadda iyo baraha bulshada in xubnaha aan ka tirsanayn shirkadaha laydhka Somaliland iskuna magacaabay shirkadda Tedco ay sheegeen inay wadahadallo la yeesheen shirkadda korontada Ethiopia Electric Power ee loo soo gaabiyay iib, kana been abuurtay inay ka tirsan yihiin shirkadaha korontada bixiya. Haddaba waxaan u caddaynaynaa shirkadda iib ee korontada ee waddankaasi Ethiopia iyo dowladda Somalilandba in xubnaha lagu sheegay war saxaafadeedka ee laga magacaabay Maxamed Sheekh Faarax ama Tedco kamid ahayn shirkadaha bixiya adeega korontada, tina aanay ku lahayn islamarkaasina aanay matelin shirkadaha laydhka ee Somaliland. Shirkadaha laydhku waxay leeyihiin urur iyo golo u gaara oo matala laydhka Somaliland, oo ah shirkadaha laydhka iyo dalladda Z. Kadib markii aanu kulanay madaxda wasaaradda tamarta, waxay noo caddeeyeen aan shirkadda Tedco kamid ahayn waxna kala socon. Shirkadaha laydhkii wasaaraddu waxay isla qaateen inay ka wada socdaan sidii laydhka loogu keeni lahaa dalkaasi Ethiopia, annaguna haddii aanu nahay shirkadaha adeega korontada bixiya arrintaasi diyaar ayaanu nahay. Howlgelinteeda ayaa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedkaasi uu ku seexan yahay Mr. Idris Xaamud Jibriil, guddoomiye ururkay ku bahoobeen shirkadaha laydhka Somaliland, magaciisa loo soo gaabiyay C. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. واو اسبيلكي سوف يا عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها